أولا رب سبحانه وتعالى أيانكم أهدنا يا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله إن أكل مياي قري كم إذا قري هيسا للك هلك وجع البذيهي ربك إن أكل مياي أيانكم أهدنا يا سبحانه وتعالى نوكل مياي موضع عن بركيسن إن اسكو عدنه اسكو عنينه ولا ليال قفل بو أنك نجمدا وحو أكسون يهاي إنو دمنا يو قفل بو أنك نجمدا وحو أكسون يهاي إن لكل منا يو la soo saari la xisaabinayo ayadoo ay sida jirto qulubta waxa ku soo darinaya mararka qaar qaflo adduunyadii ayaa loo hanqal taagaya xaqiiqada nasugaysa la hilmaamaya wax nooga baahi badan ima jirto inaan is xasuusino marka al umur al ukhrawi arimaha nasugayo aakhiro alla subhanahu wa ta'ala ana in badan quraanka kariimka waa nooga waramay rabbi jalla wa ala quraankiisa kariimka ah waxa uu ku yiri wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun allah jalla wa ala asagona la hadlaya wuxuu oranaya wattaqu yawman turja'una fihi ila allah iska ilaaliya dadaw maalin nidii celinaya dhexdii alla subxaanahu wa tacaala xaggii macnaha diyaar garooba ilaahay jalla wacala daacadiisa ku dadaala ilaahay wuxuu idinka rabay ka hara rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqda wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila allah thumma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat kadib waxaa loo oofinayaa naf walba ay waxay kasbatay iyadoo aana axad la dulminayn allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha asagoo ina xasuusinaya waxa uu yiri yowma idin tucradun laa takfa minkum khaafiya maalinka waan idin soo bandhigaya alla subxaanahu wa tacaala horta ayaa la istaagaya allah jala jalaaluhu wax ka qarsooni ma jirto ha shayna kama qarsoona rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala na xasuusinaya si aan u diyaar garowno si aan u diyaar garowno daacada rabbi jalla jalaaluhu aynu ugu dadaalno waxaa la kulminayaa maalinka qiyaamaha abuurkoo idin qofkii wanaagsanaa qofkii xumaa qofkii caasiga ahaa midkii baariga ahaa kii mu'minka ahaa kii gaalka ahaa dhammaan waa la kulmiyey yowma idin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya marka halkaa lagu kulmo mowqifka cadiimka ah dadka waa aqsaam bukhaari muslim ba waxay soo saareen xadiid laga wariyay saal ibn sacdin radiyallahu anhu waxa uu yiri sahal waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo oranayo yuxsharu nnaas yowma alqiyaama cala ardin baydaa cafra ka qursati naqiyin ليس فيها معلم وحال كل من يا ددك ما انت يوم القيامه دول عد ايا لو كل من يا بنان عفراء علماء قار كم يحو كفسرين غدود خيغين اه ما وصلنا هانين ما رغتي معلم كقرصة النقي اي نبي كنت ما عليه الصلاه والسلام عدان تلك هي سيده هو ناقصن يا culimadu waxay yiraahdeen dhulkii hore waa la bedelay waa dhulka halka dadka lagu kulminayo laysa fiha ma'lam li ahad ahadna sumad ugu ma sugna buura ma lahan guriye ma lahan dhisma ma lahan dhulkaani maanta inuu joogna maahan waa la bedelay yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was-samawaat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar halka ayaa dadka idin lagu kulminaya mahsharka ayaa la wada taagan yahay سنن كوحا كسبنا هذا حديث لغا وريي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما
Abdullah ibn Abbas waxa uu yiri Rasuulka (alayhi salaatu wa salaam) ayaa yiri yuxsharu an-naasu yawma al-qiyaama hufatan 'urratan ghurla kama khuliqu. Nabiga (alayhi salaatu wa salaam) waxa uu yiri dadka waa la kulminayaa maalinta al-qiyaama ayagoo cagacad qaqaawan waxba aanan haysan buri qabyo ah sidii loo abuuray. Marka ayuu aqriyay Rasuulka (alayhi salaatu wa salaam) kamaa bada'naa awwala khalqin nu'iidu wa'dan calaynaa innaa kunnaa faaciliin. Sida aan u bilaabnay abuurka bilowgiisii ayaan u celinaynaa, ayuu Ilaahay odhanayaa. Waa ballanqaad dusheeda ahaaday. Annagu waxaynu ku arrinkaas suubinayaa. Ummadda halka ayaa lagu kulminayaa. Midka maanta daaraha ku leh, midka maanta magacnimo iyo madaxtinimo sheeganaya, midka wasiirnimo sheeganaya, midka maalqabayn sheeganaya, midka suncad sheeganaya, iyo midka miskiinka, dhammaantood halka ayaa lagu kulminaya, ayagoo qaqaawan waxba aanan haysan buriya qabya ah Rabbi Jalla wacala halka ayuu ku kulminaya. Kamaa bada'naa awwala khalqin nu'iidu. Maanta boqornimo ayaa la sheegtaa dunidan, maanta madaxtinimo ayaa la sheegtaa dunidan, maalinka cid wax sheegan kartahay malaha. Rabbi Jalla wacala wuxuu oranayaa liman ilmulku lyowm, maanta ayaa boqortinimada iska leh maalinka qiyaama. Axad jawaabi karaahay malahan. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa naftiis u jawaabayay lilaahi lwaaxid alqahaar. Marka maalinka walaalayaal inaan u diyaar garowna weyo waa maalinkii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa markuu uga warramayo uu ka yidhi walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Ilaahayow ha ihoojinin maalinka la is soo saarayo, maalin aysan waxba taraynin oo aysan anfacaynin maal iyo ubadba. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ilaa ruuxa alla ula yimaada mooyaane qalbi saliim oo nabad galay. Maalinkaa marka maal aanan anfacayn, ubad la tabcaanan la anfacayn, waxa qofka anfacaya waxa weeye camalkiisii saalixa ahaa. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Xadiidka Ibn Cabbaas waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka ugu horeeyo loo dhareynaya maalinka waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam rag aan garanaya ayaa waxaa loo kaxeynayaa dhanka midig, rag asxaabtayda, ragna waxaa loo kaxeynayaa dhanka bidix. Markaasaan oranayaa, ayuu yidhi kuwaani waa asxaabtayda. Marka ayaa ligu oranayaa garan maysid waxay gadaashaada soo dariyeen, gadaashaada waxay soo dariyeen garan maysid, kamaysan suurin inay sii noqonayaan oo ay gadaal u noqonayaan markii lagu oofsaday laga soo bilaabo oo aada faarujisay. Marka ayuu yidhi waxaan oranayaa sida uu yidhi alcabdu saalix in tucadibhum fa innahum cibaadu wa in taqfir lahum fa innaka anta alcaziizu alxakiim. Allow haddaad cadaabto kuwaani waa addoomankaada, allow haddaad udambi dhaaftana allow waxaad tahay alcaziiz alxakiim, allihii awoodda badnaa xakiimka ahaayo falsama. Marka maalinkaa walaalayaal waa maalin arrinkeeda aada u daran yahay. Maalinkaa marka dadka waa laba qaybood, dad wejiyadooda iftiimayaan iyo dad wejiyadooda ay madoobaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi yowma tubyadu wujuuh wa taswaddu wujuuh, yowma tabyadu wujuuh wa taswaddu wujuuh, maalin wejiye ay cadaanayaan oo bidhaamayaan, wejiyena ay madow yihiin. Cabdullaahi ibni cabbaasin radiallahu canhumaa tafsiirka aayadda waxaa laga soo guuriyey wujuuh ahlusunna waljamaaca ayaa bidhaamaya, ahlulfiraq waalbidac wejiyadoodana waa ay madow yihiin. Dadka khilaafay hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khilaafay awaamirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhinac maray, inkaaraa ku dhacday maalinka. Waxaa wejiye qurxoona wejigooda bidhaamaya dadka kitaabka alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhagay, ku camal falay, sidii laga doonayna la yimid dadka ayaa liibaanay maalinka. Marka dadka waxaa ka mid ah dad wejigooda iyo xabadkoodaba garaafeynaya, cidiyahoodu maara ku xuqaya. Dadka waxay ku kasbadeen cadaabka
gacmooda isku cadaabayaan. Waxaa la arkaa maanta markaynu eegno inay yihiin waxaan fududaysano, waxaan aad u fududaysano. Maalinkaana dadka waa dhiban yihiin. Saxaabiga la yiraahdo Anas bin Malik radiyallahu anhu waxaa laga soo guuriyey inuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri markii la dheelmiyey, wuxuu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lamaa curuja bi, markii la dheelmiyey, marartu biqowmin lahum atfaar min nuxaas, waxaan soo maray qowm ay u sugnaatay cidiyo ka ahaday nuxaas, yaqmushuuna wujuuhahum wa suduurahum, waxay cidiyaha birta ah ama maarta ku xuqayaan oo ay ku jexjexayaan wejiyadooda iyo xabadkooda. Cidiyahaada caadiga kugu taal haddee baxdo cidiyahaada oo aad maanta wejigaada ku xoqdo, xafafka iyo dhaawac wejigaada soo gaaraya waa dareemi kartaa. Ka waran nuxaas cidiyo ah oo aad wejigaada ku xoqayso oo aad xabadkaada ku xoqayso oo lagugu cadaabayo bisababi dembi oo macaasi, dembigaada sababtii iyo macsiyada la timid oo macsiyati ayaa lagugu cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qoomka ayagaa markaan arkay, faqultu man haa'ulaa ya Jibriil, waxaan iri ayuu yiri waayo kuwaani Jibriilo, kuwaan saa u dhiban oo qaabkaa loo cadaabayo waayo Jibriilo. Waxa uu yiri malakul Jibriil calayhi salaam, kuwaani waxa weeye alladiina ya'kuluuna luxuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, kuwa waxa weeye kuwa cuna dadka hilbahooda. Oo macnaha waa maxay? Ma qof noole cunayaan maya? Waa kuwa dadka xanta, waa kuwa dadka qadfiya, waa kuwa carabkooda aan laga nabadgelin. Ya'kuluuna luxuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, dadka cirdigooday ku dhacaan, foolxumadooda iyo faaxishadooda ayay sheegaan, dadka ayay ceebeeyaan. Billaahi calaykum, markaan biibitooyinka fadhinno, markaan meelaha iskugu nimaadno, inta ka badbaada aaday u yartahay? Haddaan maanta su'aal, in lagu dhaco dadka cirdigooda, in dadka hilbahooda laiska cuno, in ummadda la xanto. Maalinka qiyaamaha dadka dhiban waxaa ka mid a dadka dadka hilbahooda cuna, dadka dadka cirdigooda ku dhaca ayaa ka mid a. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Malakul Jibriil calayhi salaam markuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su'aalay, waxa uu yidhi kuwa waa kuwa dadka hilbahooda cuna, waa kuwa dadka cirdigooda ku dhaca. Maalinka hawsha ma sahlana walaalayaalow, carabkeena iyo adinkeena ha laga nabadgalo. Oo maalinka ha la xasuusto mowqifkaa daran, ha la xasuusto Alle subxaanahu wa tacaala laga baqdo. Oo ummadda la xamanayo ha la nabadgeliyo, ummadda cirdigooda lagu dhacayo ha laga leexdo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslimka waxa weeye midka ay muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Haddaad doonayso badbaado, is-iraari oo carabkaada nabadgeli, oo ummadda ka nabadgeli carabkaada. Hilibka yar asagaa kuu keeni kara dhibaato aad u daran, asagaana sababtiisa janna ku geli kartaa. Haddaad Ilaahay ku xusto oo Qur'aan Kariimka ku aqriso oo maaragtay mar walba ku dadaasha al-amru bil-macruuf wan-nahyi cani al-munkar, waad ku liibaanaysaa. Laakiin markaad xumaan u adeegsato, waxaa la arkaa inaad noqoto dadka haddaadan Ilaahay uga toobad keenin, maalinka wejigooda iyo xabadkoodaba cidiyooda ku xuqaya. Kuwa yaqmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, nabiga uu ka yiri calayhi salaatu wasalaam, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa ka mid a maalinka qiyaamaha dadka dhiban lana arkayo maxsharka, mid wejigiisa hilibkiiba uu ka dhacay, wax hiliba uusan lahayn wejigiisa oo qalfoofa u taagan yahay. Marku baraaru qofa ummadda soo hor istaagay maalinka fadaxaysan, wejigiisa wax hiliba ma lahan, sida ayaa lagu cadaabaya. Waa midka waxa uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka ka suuli maayo dadka inuu baryootamo wax su'aasho, waa midka baryada badan, dadka tuuga bal asaga waxba heli kara oo maaragtay Ilaahay u nicmeeyo barya sii raadinaya. Laa yazaalu rajul yas'alu an-naasa xata yati yowma alqiyaama laysa fii waji mus'atu laxmin. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka ka suuli maayo dadka inuu weydiisanaayo ilaa uu yimaado maalinta yowma alqiyaamo, wejigiisa aan cad hilibaa lahayn.
maalinka maxsharka waxaa imaanaya qof wejigiisa wax hiliba uusan lahayn, dhabannadii ay shubmayn, wejiga haraggii saarnaa laga qaaday, lafihii uu taagan ummaday arkayaan. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Arrimaha maanta dad badanaa fududaysanaya, hadday tahay xan, hadday tahay cirdi lagu dhaco, hadday tahay mas'alada dadaaba shaqo ka dhigtaba, dadka baryaya, dadka fadeexaysan maalinta yowmul qiyaama dadka ayaa ka mid ah. Nas'alullaha alcaafiya. Waxaa ka mid ah maalinka qiyaamaha dadka dhibban, mid dadka dhacay, dhulka dhacay, hantidooda dhacay, ummadda dhibaatay, ummaddii ayuu dhibaatay, lagama nabadgelin. Xadiidkii Saciid bin Zayd radiyallahu canhu, sidoo kalena Caaisha waa laga wariyey, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii goosta ama qaata qiida shibrin, taa ka wax la eg dhulka, maalinta yowmal qiyaamo dulmi ku qaata, maalinta yowmal qiyaamo waxaa la keenayaa isagoo qoortiisa lagu duuduubay 7 dhul, wax taa ka la eg qofkii baadil ku qaata. Maanta waxaa la arkaa dad goofaf aad u waaweyn dhacay, intaasoo dhul xoog ku haysta, sharci darro ku haysta, ummadda dulminaya, bal arrinkaa ku madax adeegaya dhinac maraya adilada, haddii la waaniyana aan waansamayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinka dadka dhibban inuu ka mid yahay ruuxa wax taa ka la eg dhulka dhaca. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen sidoo kale xadiid laga wariyey saxaabiga la yiraahdo Abu Hurayra radiyallahu canhu. Abu Hurayra waxa uu yidhi, qaama fiina rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhexdayada istaagay, ayuu yidhi Abu Hurayra. Markuu nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam, waa wacdiyey, waxa uu ka waramay guluul. Guluulka waxaa la yidhaahdaa in qaniimada la xado ama la boobo la qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaniimadii markuu sheegay, qaniimada amarkeeda weynay, aad u weynay. Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaanan helin axadkiin isagoo imaanaya maalinta yowmal qiyaama, markaana qoorta uu ku sito ama tunka neef geel ah, markaa neefkaana u sugnaaday ruqaa, macnaha waa codka geela markuu codeynayo isagoo sita, ama tunka uu u saaran yahay faras, faraskaasoo codeynayo dhawaaqaya, ama waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam neef ariya, ama wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhar isagoo tunka ku sita. Culimada qaar ka mid ahna wuxuu ku fasireen xadiidka isagoo wata riqaaca, macnaha warqad loogu qoray wax walbo suubiyo kasbaday. Qof walbo ayaga ka mid a marka wuxuu odhanayaa, yaa rasuul allah aqifnii, rasuulka allow ii gargaar. Marka ayuu odhanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maya waan ku soo gargaar, waan ku maaragtay ku soo gaarsiiyey, hore ayaan kuugu sheegay oo aan kaaga waaniyay arrinkan, inaad xoolaha maaragtay awood ku qaadato, inaad maaragtay dadka dhacdo, hore ayaan kaaga digay oo aan kaaga waaniyey, waxba kuma qaban karo, ayuu odhanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaanan helin midkiin isagoo naf tunka ku sita, nafo wada, weliba waa dhawaaqaysaa nafta. Marka ayuu odhanayaa ruuxa, yaa rasuul allah aqifnii, bal fiiri, maanta dadka dhiiggooda waa la banaystay, xaq darraa lagu dilayaa, lagu baabi'inayaa, lagu leenayaa, nafuu dilay ayuu tunka ku sidaa, dhabarka ayuu ku wataa, waa dhiboon yahay. Wuxuu odhanayaa yaa rasuul allah aqifnii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa waxba kuma qaban karo, qad ablaqtuk, hore ayaan kuu soo gaarsiiyey, hore ayaan kuugu sheegay, maanta waxba laguma qaban karo. Maalinka ayuu nabiga nooga digayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolaha la qaadanayo iyo dadka la leenayo,
maalinta yowmal qiyaamo waa dhibaato iyo culays inta adduunka la joogo qofkii arrinkaa ku dhacay waa inuu ilaahay u toobad keeno waa inuu ilaahay u soo laabto qofkaana ku dhicinna inuu iska ilaaliyo inuu ku dhaco waa inuu ogaado arrin ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay inuu arrinkaa yahay hadduu ku dhacana maalinta yowmal qiyaamo nadaamo iyo calaacal inay tahay ayaa laga doonayaa wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la imaanaya kuwii aamusnaayo mayeeraanka ahaa culimmadu waxay yidhaahdeen mayeeraanka waxa weeye macnaha dhulow qaadanaya dahabow qaadanaya fidow qaadanaya lacagtu dadka ka qaadanaya ka dhacay xoolahaas oo dhacay oo dadka ka boobay tunka ku sitaa maalintii yowmal qiyaama waa dhiban yahay marka hoosha walaalayaal ma sahlana qiyaamaha waxaa jira iyo argagaxa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay low taclamuuna maa aclam la daxigtum qaliila wala bakaytum kahiira haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay in yar ayaad qusi lahaydeen in badanna waad booyi lahaydeen ahwaasha iyo argagaxa iyo culayska jira maalinka allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay cadowga ilaahay maalinka marka la kulminayo sida xaalkooda u yahay ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون الله سبحانه وتعالى وحورا حسمان لكل من أيوه عدو إلهي أيوه ولبا لسكو أرورنا يكوذ هريك الدنبي والسكو هذا والسكو أرورنا فهم يوزعون مركا يمادان مركا oo xisaabtu u yimaadaan yaa ka marakacaya waxay isku dayayaan xumaanta ay suubiyeen inay qariyaan shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum waxaa ka marakacay maqalkoodii wixii xumaanu maqlow sheegayaa aragoodii wixii xumaan arkay ayuu sheegayaa shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum haragoodii yaa ka marakacay maqaarkaada waa ku sheegay maalintii yowmal qiyaamo haddii aad tahay qof xun xumaantii aad suubisa ku dhawaaqaya uu sheegaya marka ay jirkii la hadlayaan lima shahidtum calayna war maxaad nooga marakacdeen adinkaan idin qarinaynay saad naarta uga badbaadaan maxaad xumaanteenii u sheegteen lima shahidtum calayna jirkii ayaa hadlaya qaaluu andaqana allaahu alladii andaqa kula shay waxay yidhaahdeen jirkii inta hadlay waxaa naga hadalsiiyey allah shay walba ka hadalsiiyey oo ka dhawaajiyey waxba lama qarin karo maalinka ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis ayaa la kulmaya alla subxaanahu watacaala ayaa la hor istaagaya qof walba maanta dunida intuu joogo inuu ilaahay ka baqdaa la doonayaa mowqifka cadiimka iyo ahwaasha qiyaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramay wuxuu yidhi axad idin ka mid ahi ma jiro ilaa rabbigiisa ayuu la hadlayaa axad naga mid ah ma jiro ilaa alle subxaanahu watacaala waa la hadlayaa waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam axadka wuxuu eegayaa dhankiisa midig ma arkayo ilaa wuxuu hormarsaday mooyaane haddana wuxuu eegayaa dhanka bidix arki maayo ilaa wuxuu hormarsaday mooyaane faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala dara sharan yara qofka suubiya in yar oo shar ah waa arkaya qofka suubiya mithqaala dara oo khayr ahna waa arkaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu eegayaa qofka dhanka midig falaa yaraa ilaa maa qadam wuxuu eegayaa dhanka bidix falaa yaraa ilaa maa qadam wuxuu fiirinayaa hortiisa falaa yaraa ila annaar tilqaa'a waji ma arkaya ilaa cadaab mooyaane wejigiisa ku aadan markaa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam fattaqu nnaara walow bishiqi tamra wardadow iska ilaaliya cadaabka iyo naarta jirta haba noqoto timir jeexiday marka hawsha ma sahlana ilaahay ayaa la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala rabbi jalla wacalaa axad walboo naga mida waa uula hadlaya wax alla wuxuu suubiyey waa la weydiinayaa qofka xisaab ayaa taal maxay odhanayaan marka kuwa ayaan darada ay ku dhacday ilaahay waa ka warrama waxay odhanayaan maali haada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha waxay odhanayaan war kitaabkaani waa maxay kamuusan tegin wax yar iyo wax weynba ilaa waa koobay acmaashooda marka la hor keeno waa ay naxayaan iyo xumaantoodii waa maalinka gaalada ay odhanayaan haadaa yowmun casir maanta waa maalin aada u culus waayo waxay ogaadeen xumaantooda inta loo soo bandhigo in cadaabka xaggiisa loo kaxeynayo walciyaadu billaah marka qismiga aynu ka soo warannay walaalayaal
waa qismiga ayaan darada ay ku dhacday nasalullah alaafiya qismiga labaad waxa weeye waa dadkii saalixiinta ahaa alatqiyaa kuwii ilaahay rumeeyay oo ilaahay adeecay jalla jalaalu maalinka qiyaamaha kuwa ma argagaxaan markay dadka argagaxsan yihiin ma naxaan dadka marka ay naxayaan ma cabsadaan markay cabsanayaan dadka waayo xadiidu alqudsi ama xadiidu alilaahi ama xadiidu rabbani waxaa ku sugnaa cinda abi nucayb iyo cinda albazaarba xadiidka waxaa ku sugnaa in uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbi jalla wacalaa ayaa yidhi wa cizatii wa jalaali laa ajmacu licabdi amnayni walaa khawfayn faman aminanii fi ddunya aqaftuhu yowma ajmacu cibaadi وَمَنْ خَافَنِي فِي الدُّنْيَا أَمَّنْتُهُ يَوْمَ أَجْمَعَ عِبَادِي رَبِّ جَلَّ وَعَلَا وَاُ دَارْتُ وَحُو يِرِي وَحَا كُ دَارْتَ عِزَّتَيْدَا إِيَ وَيْنِدَيْدَا أَدُونَ كَيْغَا أُكُل مِنْ مَا يَ لَبَا أَمَّان إِيَ لَبَا عَبْسِ قَفْكَ لِسْكُ سِين مَا يَ لَبَا عَبْسِ إِيَ لَبَا أَمْنِي وَحَا أُ يِرِي رَبِّ جَلَّ وَعَلَا قَفْكِي أَدُونَكَ أَمْنِي إِسْكَ كَيْسِيَا أَوْ آنَ إِغَا بَقَن waxaan cabsid gelinayaa maalinka adoomaha kulminaya oo maalinta malqiyaam maalinka ahwaasha ay jirto ayuu argagaxayaa ruuxa markuu dunida joogo ilaahay aan ka baqan oo daacada ilaahay aan ku dadaalin aqaftuhu yawma ajma'u ibadi saayu arnaya rabbi subhanahu wa ta'ala ruuxi adduunka markuu joogo iga baqda ayuu yiri rabbi subhanahu wa ta'ala amantu yawma ajma'u ibadi waxaan amni siinayaa maalinka adoomakayga aan kulminayo marka ruuxa iyo kuwa إلهي أضيعي أي صالحين تاء الأتقياء مانك أمني أيها يستان الله سبحانه وتعالى يا أمني السيئي مكي لمن أيان نفت لك قاضي وناقو ذي أي سوبيين أي لحزو سنية مرك إلهي لكل ميان سداء كروي لا يحزنهم الفسع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون ما أرك قحان وما أرك قحين أي أرك قحوين ملائكة إلهي سبحانه وتعالى أيا ما أردت لك الميس وحين أرنا يا كنوا مانك نري بلان قاضي إلهي سبحانه وتعالى أيا النعمي الله جل وعلا أيا أبرواقي وحين هلا يا النعيم يا برواقه مرك ولا ليال مانك قيامها ذاتك والله بضع قيبوت موقفك مركي إلى إستاغه أهواش على الله كل مه ذاتك قارن النعيم يا برواقه أيا هستان ذاتك قارن وايد بيهين ذاتك مركا marka dadka dhididkooda iyo dheecaankooda badday u noqonaysay dhex dabaalanayaan aan waxa socdilana arkayn waxa kamida toddoba sinfi oo dadka liibaanaya sida ku sugan xadiidka Abu Hurayra laga wariyay saxiixana ku sugnaa nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam waxa uu yiri toddoba sinfi ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu harinaya harkiisa maalna uusan jirin har illa harka alla mooyaani toddobada la tilmaamo waxa kamida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam imaam caadil ah nin madax ah mas'uuliyadiisana waa cadaalad suubiyay ilaahay jalla jalaalu uga baqay sidii laga doonayna ula yimid waxaa kaloo ka mid ah shaabun nashaa fi cibaadatillaah wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah almuhim waa sinfi ku barbaaray cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barbaarayaa waa daacada alla jalla jalaalu عبادة الله سبحانه وتعالى وعكلوت ما من النبي عليه الصلاة والسلام من قلبك سأكحرية مساجدك قلبك سمساجدك كحرية بيتك إلهي وجعرية مروى الباء هل كأيو آذية هل كنلوشي سيد دريمي سجعشة وحاو يقول يا إلهي كودة إحدى بالانا يا أي لبيهين وقرح ذا اللي سعود وين أيو لبات أرك ما أيو أرقق حاوين نمع الكيان يظلهم الله في ظله يوم لا ظل الا ظله وحا كلو كميدا نين اي او ييرتي هاويني قروح يا منصب يا مال با صاحبه وحي او ييرتي زينو اما حمان marka ay yiri inni aqafu allah aniga ilaahay ayaan ka baqanaya jalla jalaluhu adduunka markuu joogo ilaahay ka baqday amni ayuu helay sida aynu soo sheegnay xadiithul qudsi marka waxa kalo kamida todobada harka ilaahay harsanaya maalna usan jirin har illa harka alla mooyaani dhibaatadana ka badbaadaya nin sadaqaystay sadaqo
qariyay ilaa aysan ogaan bidicdiisa waxay bixinaysaa midigtiisa. Sadaqada wuxuu ula baxay niyad qaalisa, alla dartii ayuu ula baxay. Waxaa kaloo ka mid ah todobadaa sinfi ilaahay subxaanahu watacaala u nicmeeyey maalinka qiyaamaha, nin asagoo keligii ah alla jala jalaaluhu inta xasuustay indhihiisa ilmeeye, argagaxa jira, ahwaasha jirta, waxa sugaya ayuu xasuustay, ilaahay subxaanahu watacaala ayuu xasuustay. Fa faadat caynaah, indhihiisa ilmeeyey, wuxuu helay barwaaqo iyo naciim liibaanti alla jala jalaaluhu. Harka ilaahay ayuu harsanayaa, maalin uusan jirin har ilaa harka alla mooyaane. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cadaabkiisa, alla subxaanahu watacaala inuu na siiyo jannaatu naciim iyo barwaaqada daa'imka, ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu daro kuwa badbaaday. Dadkaa badbaaday ay liibaanay waa lala hadlayaa, waxaa loo oranayaa waxaa idiin sugnaaday ahlujanno inaad dhallinyaro ahaataan weligiin duqoobi maysaan, inaad noolaataan weligiin dhiman maysaan, waxaa loo oranayaa inaad caafimaaddaan weligiin xanuunsan maysaan. Bal fiiri dhagahooda wanaagga ku dhacaya dadkii ilaahay addeecay, in maalinka qiyaamaha liibaanta ay helayaan, jannay helayn, barwaaqay helayn, dhagahoodana waxay maqlayaan wanaagga ah dhallinyaraad ahaanaysaan duqoobi maysaan, waad noolaanaysaan dhiman maysaan, waa caafimaadaysaan xanuunsan maysaan. Bal fiiri wanaagga iyo barwaaqaday helayaan. Waxaa kaloo loo oranayaa waad nicmaysanaysaan dhibaato arki maysaan, dhibaato iyo kurbo iyo walwal adduunyaday uga tageen naciim iyo barwaaqo ayay helayn. ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ahan ugu daro alla jala jalaaluhu. Waxaan ka baryayaa jaamican iyo masjidkan barakaysan sida ilaahay subxaanahu watacaala nagu kulmiyey jannaatu naciim, ilaahay inuu nagu kulmiyo. alla subxaanahu watacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteba ilaahay ha dhaafo, ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa markay gafaan oo aqdaa ku dhacaan kuwii garta dembigoodu ilaahay u soo laabta, ilaahay subxaanahu watacaala cibaado u qaalisi yeela. wallaahu subxaanahu watacaala aclam. subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.